marka asaga biilka ha soo diro anagana bustaha meelaha ka raadsanaya. Marka wixii arrinta waxayba u dhigeen laba mid, waxaa la dhahayaa biilkii iyo bustihii. Biilkii waa ninkii qoyska iska lahaa oo maxaa la dhahay reerka iska lahaa, bustihiina waa kii ku daba qaraabanaya meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, khayrta sharafta leh ee nagu xiran. Aad baan idigu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee mar waliba aad ula socotaan barnaamijyada halkan aan idinku soo gudbino. Aad baan ugu faraxsannahay sida aad markasta aad nagu dhiirigelisaan in aan soo gelino barnaamijyada qaar ee idinka aad aadka aad u jeceshihiin. Saad wada ogeedeen, isbuucii hore waxaa mataqanay aan soo qaadanay qisa ama qisooyin uu ka sheekeeyey Sheekh Cabdirasaaq Jiir, kuwaasi uu kaga hadlayay qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee la qabo haddana mataqanay Google Dhaafka sameeyo iyo hadalla badan oo u kayiri iyo qisas kale oo aan soo qaadanay intaba. Haddaba arrimi iyaga ahaa dad badan baa mataqana ayaa ka hadlay, gabar ka mid ah dadka ku nool xafada Islii yaa iyada lafteeda mataqana waxa ay soo bandhigtay cadeemo iyo mataqanay waxyaaba aada u fara badan oo arrinta iyada ah daba socoto oo ay ka hadlayso. Bal wax yar muuqaalkeeda inay radaawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, anigoo ah Amran Wardheera, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij ah dhalinyarada qurbajooga iyo dumarka joogaan Afrika waxa kala haysta. Gabdhaha joogaan Afrika waa gabdho wanaagsan maasha allah oo reerkooda dhaqanayo, oo ah gabdho diin leh oo sirriig leh oo miisaan leh. Laakiin haba ahaatee waxaa gabdhahaas ka mid ah kuwa ayagana ilaahay ka furteen. Marka waxaad arkaysaa matalan gabar la qabo oo Nairobidan dhinaca ka degan oo ninkeedan uu joogo qurbaha, oo marka maxaa la dhahay oo haysato laba ciyaal mise saddex mise afar ciyaal haysato, oo iyadoo ninkeeda maqan yahay Google Dhaaf sameynayso, markaad weydiisad maxaa ku kalifay, waxay ku leedahay sayigeyga saddex sano iga maqan yahay, sanad kastaba wuxuu leeyahay waan soo laabanayaa, markuu dhaho bisha 12-aad imaanaa, bisha 1-aad imaanaa, bisha 2-aad imaanaa, ilaa haddana ma soo socdo. Anigana waxaan ahay qof naflay ah, marka uma gegsan kari intaas. Markaasaa marka waxaa weydinaysaa, marka haddaad u gegsan karin ninkan maad iska furtid mise maad maxaa la dhahay iswa fasax maad dahdid, waxay ku leedahay abaayo ani saddex ciyaala ninkan u haayaa, marka haddaan iska aan dhaho soo fur mise ifasax haddaan dhaho ilmahan ayuu igu dayacayaa, ana ma shaqeeyey xaa gurijoogaan iska ahay, marka hadduu ilmahan igu dayaco meel aan geynayo ma kasaayo. Marka waxay ugu kalifaysaa asagana inuu xerig xalaal ugu qabo oo biilkiisa ilmihiisa usoo dirsado oo waxay ilmihiisa ay rabaan usoo dirsado, anigana meelahayga aan ka qaraabto. Marka kistas marka arrinta saas ah aniga Amran ahaan kistoo arrin qurxoon igulama eko, haddana waxaad arkaysaa gabdho qaarkood ayagu xataa waxba dhalin waa lasoo guursaday Nairobi, meeshaan fulaad meesha weyna lasoo dejiyey, wax kastaa waa loo camaray, bil kasta lacagan aqli maskax gelin ala ayaa loo soo dirayaa. Marka ayagana maxay sameynayaan? Wili way tumanayaan. Marka markaad weydiis waxay ku leedahay bismillah, ana gabadhan yartaan ayaa wili dhiiggey wili wuu kulul yahay haye, ninkan suu iga tagay laba sano iga sii maqan yahay soo mana socdo. Marka isaga biilka ha soo diro anagana bustaha meelaha ka raadsanaya. Marka wixii arrinta waxayba u dhigeen laba mid, waxaa la dhahayaa biilkii iyo bustihii. Biilkii waa ninkii qoyska iska lahaa oo maxaa la dhahay reerka iska lahaa, bustihiina waa kii ku daba qaraabanaya meesha haye. Naaga kalaa marka waxaad arkaysaa haddana tooda ayaga waabtu kasii daranba oobay la yaab ahbo, ayagoo la qabo oo xerig xalaal qabaan oo ninkooda qurbaha uu joogo, ayaa dhalinyarada meeshan jooga waxay ugu sheekeynayaan garow ayaan ahay, waa la isoo fura abow garowaan ahay. Markaasaa ninkan Afrika jooga oo iska maskiinka oo waxba ka warqabin wuxuu u malaynayaa gabadhan inay ay tahay garoob siduu ku guursanaya. Markuu guursado oo xaaskiis ahaan uu ula dego iyadoo intaasoo bilood isqabo mise intaasoo sana la isqabo, ayuu midka kale markuu soo laabto ee arrinta facshirmaysa, qaarna arrinta way ku facshirme, qaarna kuma facshirmaysa, ayaa naagtan baa wax kala qarine. Dhinacyahan baa maxaa lahay naagta laga xamana oo leh mata heblaayo laba nin maxaa la qabaane. Marka arrimaha ceenkaas kistoo Soomaali haddaan nahay dad muslim aan nahay yani kuma haboonaa waxaas camal aan sameyno.
marka fariyana waxaan rabaa marka inaan dhalinyarada ay joogan qurbaha inaan u sheego walaalyaal maadaama haddaad mar gabar aad guursatid gabadha marka aad soo guursanaysid reerkooda waxay ku cunto may kasan ka weynin meelay saxda may weynin waxay xidhato may weynin meelay joogto may weynin waxay sababta ay ku soo guursatay ayaa jirtaa inay maxaa lahay reer kula yeelato inay noloshaada ay ka mid ay ahaato inaa isku meel aad ku noolaatiin ayaa loo soo guursaday marka waxaan intaad gabdhaha muslim intaad guursataan guryo inta ushaxda sharaxdan aad ka tegeysiin waa laga fiican walaal iska dhaafada haddaa gabadhaada aad wadan kartid markaad imaadeed gabadh muslim haddaad guursatid inaad sanadkaas guryada aada wadatid isku day haddaa aad ogtahay oo ilaahay kugu wey inaad gabadhan aad wadi karin waxaan maxaa lahay gabdhaha muslim aad 5 sano 6 sano 7 sano aad ka maqnaanaysiin oo yacni nolosha aad ku cadaadinaysiin ha la iska dhaafo because gabadhan inta dembi ay samaysanayso inta dembi ay galabsanayso adiga lay korkaada maxaa lahay adiga lay lagu quraayaa maadaama gabadhan xaragaada ay qabta oo dib dambe aada usoo laabanaynin oo duurka maxaa lahay aada u dayacdad uga tegaysid waxaa lagu leeyahay maxaa soo biil uma diri warsubal oo biilkan aad usoo diraysid guriga aabid ka joogta wixii cunto maya weysa waxay xirta maya weysa meelay saxta maya weysa biilkan muxuu u taraayaa ya ninkii guriga lahaa magu jooge gogashi ay rabtay wixii u baahnayd maba helaysee lacagtan usoo diraysid miyaa gogol u noqonayso lacagtan usoo diraysid miyaa nin u noqonayso waa may marka gabdhaha aada maxaa la ku kalifaysin inay xaaraanta ay ku dhaqdaan ay gogol dhaaf ay sameeyaan ha la iska dhaafo haye dhalinyaro kale haddana jirta oo afrika gudaheeda ah qofaa meesha nairobi ka shaqaynaya mise dowladu u shaqaynaya mise beecsharo iska samaysanahaya mise aada wax kale iska xamaalanhaya wuu tagaa wuxuu aadaa meelaha samandheera gaariso wajeer meelahaas u aadaya gabaru meesha isku guursanay meeshuu dejinay meesha markuu dejiyo asaga inta usoo laabanaa marka 6 bilood meeshan iska joogaa gabadhii mandheeray iska joogtaa marka adeeg gabadhaanayta waaba guursatee inaad ciddooda waa kasoo waday guriga kaligeed u karaysa kaligeeda sida maxaa lahaaye aada dhextahay aa istaajisa guriga kaligeed ayada maxaama kuraastay ka mid ah ay ka mid tahay misena sariirta meesha taley ka mid tahay intaaba joogtaa kaligaa maa soo wadatid intaa sida iskaabula ugu nosha maxaa sababta aa u guursanaysid maxaawaya maadaama inta haddana intaa nairobi kusoo laabatid iskaabulnimo ku noolaanaysid wax sababta aa gabadhan muslimna usoo guursanaysa maxaa waaye maxaa ka mid ah waa soo guursatee maa soo wadatid meesha adi aa ku nooshay maa iskula noolaatin ya waxaas camal aniga qalad ayaanu arkaa marba haddaa aa guur xerag xalaal oo guur haddaa gashid la noolaaw ninkaada la noolaaw mise naagtaada la noolaaw waxa cunaysa isla cuno hawa yaraatee hal isla cuno meesha guriga aa ku nooshin hawa yaraade iskula noolaada waxaan maxaa ladhahay guurkiina xalaasha aa dembigi iyo waxa usoo jiidaysin hal iska dhaafo because gabadhan waa guursatay meelahaasa ugu soo tagtay waxaa laga yaabaa dhalinyaro hore ada urdijito shukaansan jirtay ninkii marka hadduu ka maqan yahay shaydaana meesha ku jiraa haddaa ninka adiga aa kasoo tagtay gabadh intaa soo guursatay aa meelahaas gaars iyo mandheera wajara ugu soo tagtid abohilowi owl daba ordaaye oo adiga maxaa ladhahay aad afka kala baxday kaas le haddana dul wareeganaya shaydaana meesha uu ka jiraa bes waa kasa naagta waa lagula qabaabo adigana kama waradid hadhowa marka markuu wax ee qalad ay samaysaa waxaa leedahay saan waaye waay naagta markaroo naag ma aheen ah naagta naag markaba naag ma aheen maahan meeshan adigaa waxsan u kaste gabadha waaba guursatay soo wado ma ahan soomahan meesha aada ku guursatay la degnaawo meesha maxaa ladhahay aad ku guursatay la degnaawo qaara waxay kuleeyihiin maya ma ogtahay ee nairobi nolosheeda way adag tahay warsugul aan ku weydiiyay nolosha nairobi oo adag maxaa waay adiga subaxii hoteela wax ka cuntaa qada qura casha hoteela aa cunta ka cuntaa lacagtaas aa ku bixinaysid haye guri kiradiisaa bixinaysaa dharka shaqaala maxaa ladhahay ku qasaalaysaa guriga waa lagu hagaajinaya inta qarash oo adiga kaligaa yoomi kugu bixaysa iyo inta kugu bixi lahayd hadday gabadhan kula joogi lahayd tan markay gabadha kula joogi lahayd ka yaraan lahayd laakiin adiga saas uma arkaysid saas waxaas ma ujeedidba waxaaba kaa dhadhacsan gabadhan hadday inta kula joogto qarashkeeda badanaya laakiin in real sense waxaa waaye gabadhan markii ay kula joogto ayuu qarashkaada yaraan lahaa because wixii dhan lacagta ay kaaga bixleeday ku samaynaysaa cunadii way kuu kani lahayd dharkii way kuu qasaali lahayd guriga maxaa ladhahay way kula noolaan lahayd so many things maxaa ladhahay qarashki dhan ay kaa yareen lahayd marka walaalayaal maxaa ladhahay waxaanita gogolaafkan arrintan gogoldhaafka sidaay u badatay haddaan dad muslim ah oo dad soomaali aan nahay waxaan aan iska yareyno guurka maxaa ladhahay macnaha waan ka qaadnay macnahaan u yeelno guurka wax xalaal waaye wax diinta ay sheegayso waaye aan lagu ciyaarin
هلسك على وحن وحيلا غرب الله سمينا هلسك إلى اليوم. دمر كين الناس سوماليات وهوي هين ومرابدن وعدد متقنا أد إن أد بيه متقنا أسمع هين ما شاء الله وسومالي ده قبلها سوماليات هوي هين كي وحمد على وتر يدك أسمع تبطل متقنا أدنك سر حشاتك يوناك يقروه لكن وحاجرة إن كوير جر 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 أد وير بقول كي بقى 0.1 بعدين كده يا ترى قام تقارن اي نباتي نوع عاصف كم تقارن السماوي كواس نم تقارن كوا برشدة نباتك هو حيوي وين لو بدك مركا كواس نو حلنا إلهي إيجنا سو هذي أنت بدني وناجع إنه كشقة إنه حمان تيجي إنه فيرنين تضم كل موضوع عن نوع عنه محاد متقارن أسوق الدنيا واحد هاجن مرور لنا رعاة bulshada in wax loo sheego loo baahan yahay adiga laftaada di ahayso waxyaaba kuwa kale iyo kuwa la mid ah waan isugu gudbin kartaa oo kala wadaagina insha Allah tawada yar taas ku soo koobiyay barnaamijkan kuma imaanta aan kaga hadlaynay xaaladaha guud ee xafiiska inta barnaamijkan mid la mid ah kulmeen wax ka tagay taasina gal